kala foga nin ilaahay dartii u dagaalamaya aakhira doonaya adduunyada ka saahiday dagaal fii sabiili illaahi ku jira sida uu u fadhiyo ee u degan yahay ayaad ka aragtaa iyo nin fulaynimo awgeed god hoosti ku cararaya marka uu gantaal soo dhacaya maqlo ka hore waa yaxya sinwaar almujaahid alshahiid raxmat ullaahi calayhi kadambana waa netanyahu lacnat ullaahi calayh